agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa xadhigga ka jaray adeega korontada ee laga dhaliyo tamarta isku sidkan oo shirkadda sunpower ka hirgelisay magaalo madaxda gobolkani cagaaran ee gabiili. munaasabadani lagu daahfurayay adeegani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani gabiili, madaxda shirkadda sunpower, cuqaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: aad iyo aad bay u mahadsanyihiin cadceeda tamarta cadceeda, aad iyo aad baan u dhigay. Farxad gaara bay noo tahay shacab ahaan, haddaynu hadda ilaah reer gabiiley inaynu maanta guurjoog u ahaano mashruuca tamarta isku sidkan oo ujeedadiisu ahayd in loogu daneeyo bulshada reer gabiiley intii kaleba ay suuragal u noqoto in guri kasta la geliyo, taasina ay suuro geliso in bulshadu kolba nolosheedu intay tahay ay tamar jaban hesho. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, furitaanka mashruucan qiimaha badan leh tamarta laga dhaliyo tamarta cadceeda ee ay leerka magaalada gabiiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda sunpower iyo hay-adda isras iyo wasaaradda tamartu, oo marka imika habeenkii aada waddada marayso marka waxaasoo la yidhi shidan yahay ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen. Aynoona ka wadno runtii waxaan isleeyahay nasiib waxa u helay bulshada reer gabiiley oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii aboori wax ka taraya caafimaadka oo caafimaadka lafdiisa halis ku ahay. Maanta waxaan isleeyahay sunpower iyo wasaaradda ahaantii tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya oo maxaa yeelay mashruuc saxaal aho aan cidi maqlayno aan cidi maxaa qiiqiisa iyo sugtiisa toona aan cidi aan waxba yeelan weeye. Laba qaboo saddex baa iska kaashaday waxa curiyey mashruuca horta waxa curiyey wasaaradda tamarta curisay iyadaa curisay hay-adaha caalamiga in tamarta la cusbooneysiiyo dalkan somaliland laga bilaabo wixii mashruucee laga bilaabay uu gabigabigay nasiib u heshay ayay ka mid noqotay. Marka mahadnaqa hore waxaa leh ilaahay kasoo koo waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu ahayd curinta, talabaadna waxa weeye hay-addii kale iyadu naga caawisay muxuu ahaa iyaguna leh oo dalkii hadda ka hor inu xukumi jiray protectorateu ahayn qaybteeda arrimaha dibadda macaamilada ayaa iyaduna bixisay oo iyana horeyna waanu gashay waanu gelinay hore uu kasoo baxayaa macaamiisha hore ugu helayaan qiimaha jabada ugu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xagga tayada iyo serviskana aada u hagaajino. Waanu ku dadaali doonaa iskaashiga bini-aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado, taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada gabiiley waqtiga maalinnimada ku filan shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yar oo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd shirkadda sunpower, hay-adda ama kambaniga la soo sheegay SRS, intaasoo gacmaha is haysta. Isku soo wada xooriyo adeegani cusub ayaa isagu noqon doona mid hoos u dhigi doona qiimihii korontada lagaga iibin jiray bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaalo madaxda gobolkani gabiiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugaan, aragga xorta Star TV, gobolka Gabiiley.